ahay qof muwaadina oo islaama oo Soomaaliland oo in badan wadanka ama macallinimo ugu shaqeynaysay ama dahablanimo ugu shaqeynaysay xoolaha dil waayo oo sida xoolaha ku farabaxaan agoonta weyn laga warhayo dawladdu waxay tiri ka seexa annaga wax ku qabanayne only warqad kaliyana way laysiin waay hal shakhsi baa loo ogoliyo dahablaha dhan hal shakhsi oo dhoofiya hal shakhsina uu soo qaadaa baan kula hadlayay anigu macallimad baan ahaan jiray waayahay marka Englishka dawaan celinayay kayra hadlaanba waan u celinayay waayahay wax ka badan 48 saacadood ayaa ka soo wareegtay markii tuuga cadaan ay gudaha u soo galeen meheradani oo markaasi dahaba isla markaasina ay si farsamaysan iyo xeelad bay u adeegsadeen si ay dahabkani markaasi u xadaan waxa si caawisay inay si fudud uga baxeen dalka oo markaasi ay ka dhoofeen madaarka oo maamada iyo dahablayaasha kaleba ay sheegeen in si ciyaara dahabkan looga dhoofin karin maamadan iyo sidoo kale dadka dahablayaasha oo halkan igula hadlay ayaa sidoo kale waxay shaki ka muujiyeen sababta keentay in si fudud dahab looga saaro dalka iyadoo bay sheegeen in loo yahay marka dahab dalka laga saarayo baaritaano kala duwan markaasi la mariyo waxay fariin u direen xukuumadda iyo cid kastoo ay khusayso si loo soo helo markaasi hantida tirada badan ee maamadan laga dhacay taasi oo markaasi ahayd 340 garaam lacag ahaanna u dhigantaa 42,000 oo doolarka Mareykanka waxay maamadu noo sheegtay ilaa hadda inaan wax xogi aanay ka soo bixin sidoo kalena wax tallaabo ah oo dhinaca xukuumadda amaba maamadani soo booqdaanay jirin sidoo kale wax xusid mudan in ka badan 48 saacadood oo xidhiidh oo arrintaasi ay dhacday in dawladdu haba yaraatee wax jawaab iyo wax hadal ah arrintaasi aanay ka bixinin wixii wareeg ka soo korayna daawadayaal waxaad kala socon doontaan MMTV waa Maxamed Dar iyo Axmed Heer Sare hargeysa soo dhow haye waan dhawahay salaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh ummadda islaamka oo dhan ba meel ay joogaan ba waan salaamaya waxa weeye hooyo in badan baan ka soo sheekeeyay dhacdada igu dhacday goormay horta dhacdadu waxay dhacday shalay imisadii shalay waxay dhacday ilaa iyo 9kii meelaha 9kii subaxnimo ha imisa nin bay haayeen 2 nin bay haayeen way maxay ku yiraahdeen waxay igu yiraahdeen dahabka waaweyn ayaanu doonaynaa inaad naga iibiso waayahay marka dahabkayga dahabyadii ugu waaweynaa meel kastaba ha yaalee ayay mid walba intay eegtaan yiraahdaan kana soo saar dabadeeto waxaan ku yiri xagee ka timaadeen waxay yiraahdeen Djibouti baanu ka nimi way luqadabay kugula hadlayeen waxay igula hadlayeen af aanan garanayno aniga waxay igula hadlayeen af Ingiriisi laakiin afkoodu waxa la yiri waa Churchian bay ahaayeen adigu marka English baad ku wada hadlaysay anigu English baan kula hadlayay anigu macallimad baan ahaan jiray waayahay marka Englishka dawaan celinayay kayra hadlaanba waan u celinayay waayahay marka imikana dahablay baan hoo imika in badan baan dahablayaha waayahay marka nimankaasi niman burcada oo wadanka lagu soo daayay ayay ahaayeen markii ay ku dhaadeen dahabka waaweyn naga iibiyo dahabkii aad u soo ururisay maxaa xigay waxa xiga miisaanka inaanu saaro inaanu ka wada hadallo qiimihii aanu sheego dahabkii markaa waxay yiraahdeen isku dhufo 42,000 buu noqday dahabkiina wuxuu noqday 340 garaam ayuu noqday dabeeta way qaateen waxay yiraahdeen mustacid baanu nahay waanu ogolahay wixii aad noogu dhufatay deeta dahabkii kiish bay ku gurteen waayahay shaw nimanku waxay siteen boorsada iyo boorso kale oo weyn iyo kiishkaas oo maari ka buuxdo waayahay kani wuu xidhnaa oo sidaasuu u xidhnaa anigu samaan ogayn shandada weyn bay ku siteen kaygiina kiishkan oo kale u eg ayay ku gurteen dahabkiina shandadii weynayd bay ku rideen waxaan ku yiri lacagtii ii dira ma iyagaan lacagta ku dirin baa dahabka u dhiibtay ayaan dahabka halkan aan u saaray iyagaaba halkan dhigtay intii aad dahabka u ururisay u dhiibaysay marna tuun ma ka galeen tuuga yihiin maya igama gelin tuhun maxaad ku aamintay waxaan ku aaminay rag waaweyn bay ahaayeen oo waxaanu sidanaa lacag badan bay igu yiraahdeen waayahay ilaahay baana aaminaada hayada aniga wax la iga saarayay buu ahaa waayahay marka dahabkii markay kiishkii ka buuxsadeen ayaan idhi lacagtii siiya waxay ay ku riteen shandadoodii lacagtii ii dira lacagtii bay eegeen moobilkii waxay yiraahdeen dan yaro lacagaa naga dhimane waanu soo qaadanaynaa intay kiishkii kala soo saareen kan maartu ku jirto
ayaa yidhaahdeen dahabka intay shandadaa ku rideen qufulan dahabka noo sii hay waanu kuu keenaynaa lacagta anigana ilaahay shandadan ma iyagaa lahaa waa taas way qufulan tahay dabadeed halkaasaanu ka furnay oonu ka soo saarnay maanta markay kiishka ku rideen wad arkaysi miyaa waan arkayay laakiin dahabkaygii baan mooday waayahay sidaas ha u dhacdo waxa dhacday inaan meel walba maray inaan goormaa tabtay waxaan tabay kawdii oo malaa wax yar la maxaad ku tabtay markaa waxaan isiri nimankii waa kuwan kugu soo noqon waayay bahashii baan gacanta meelintan anigii qolooyin kala jiidnay oo niman halkan iga fureen ayaanu ka soo saarnay aan isiri dahabkii ka soo saar marka anigu cindigayga waxa gashay silisyadii waaweynaa ayay qaar gacanta ku laabeen ismabaan lahayn waxoo dhammiba maar buu noqon doonaa dabadeeto markii aan shubnay saa wixiiba waaba maar marka aad iyo aad baan u naxay arrin argagax geliyay buu ahaa dabadeeto aad soo yaadaratin wuxuu maar yahay adigu talabadan qaaday maxay ahayd talabadan qaaday waxay ahayd station place-kan tagay nabad sugidda waxaan tagay CID-da midnaba warqad way isiin waayeen maxaad markaa ku jiraad u sheegay waxaan ku idhi dahab baa caynkaas oo niman baa caynkaa ay dhacay oo sheekadii oo dhammaan uga soo sheekay warqad hadlaysiiyo dadka Dubai jooga ee dahablayaasha ah warqad aan u diro oo xoolahaygii lagu cayntiyo ii qora markay nimanku ka tageen inay baxayeen misaad ku ogaatay anigu baa tuhmayo airport markan qolooyinkan ka ay waayeen airportkii u cararay anigoo sita CC camera igu rakiban sawiradoodii anigoo sida airportkan tagay airportkii baa la isii daayay CC cameradii baan furnay iyagina waxay fureen iyaguna toodii bay fureen nimankii baa ka soo baxay ka garabaa la igu yidhaa waa labadaa nin baan idhi kaygii aan sitay iyo kii baa iswaafaqay markaa waxaan ku idhi halaysiiyo warqad dadkaygii Dubai joogay aanu dire meed weydiis xagee u dhoofayeen waan weydiiyay waxay yiraahdeen imika Dubai bay ayaa diyaaradii istaagtay ay kugu yiraahdeen hadday Dubai istaageen marka ma Dubai bay ku eg yihiin baan idhi maya bay yiraahdeen waxay qabanayaan Churchia ma garatay Churchia dabadeeto la yiri kawda iyo barka caawa ayay Churchia qabanayaan waxaan ku yiri ma la ii hakin karaa nimanka ma la ii soo celin karaa dawladdu wax ma igu tari kartaa xoolaha inta leeg bay nimankaasi iga haystaan dabadeeto waxa la igu yiri waa lagu tari karaa wax waa lagu qaban karaa maalinka maanta waa lagu cayntinaya nimankii waa la soo qabanaya waxa igu yiri madaxdii joogtay airportka dabadeeto waxa la igu yiri waa la soo qabanaya waa la soo tagxiilaya waayahay aniga niyadii way ii qabowday haddii la soo tagxiilaayo waxba igama xuma waayahay warqadii way ii diideen waxa ii diiday madaxdii oo dhan yaa kamida madaxda waxa kamida maxaa ka gaashaandhiga haysta ka airportka haysta ayaa ii diiday warqadii nabad sugidii way ii diideen airportka haysta ma wasiirka airportka haysta wasiirka duulista wadaniya Fuad wasiirka ku jira waa la ii diiday wasiirka sifoolka fool ma soo aragtay maya anagu isumaanaan oraga niman baa noo dhaxeeyay marka waxa la igu yiri warqadaas shicibka adigu shicib baa tahay kuma qusayso dawladday qusaysaa oo maalinkan maanta Dubai iyo Somaliland ayaa arrinka ka wada munaaqashoonaya wasiirro badan baa ka hadlaaya adigu gurigaagii tago iska seexo maadaama deemka ay ka soo wareegtay wax badan ay ka soo wareegtay cid dawladda oo ku timi hawsha kalaasi ma jirtaa maya cid islaam oo ay soo hor istaagtay ma jirto marka hantidaadii maxaa ka soo kordho markaad xal u aragtaa adigu xal waxaan u arkaa in la ila kaco oo maalinkan maanta madaxda wadanku joogta iyo cidii ku shaqale arrinka in arrinkaygii hoos loo eego wax la ii qabto maamo dahabkan lagu dhibay maarta mana tusi kartaa waan ii tusi karaa waa kan maartii magaalada dhan bay ii soo gureen oo ay dahabkaygii ku urursadeen
okay markii aad qoladan cadaanka la sheekaysanaysay halkan ka nimid way kula ma weydiisay meesha ka yimaadeen Jabuuti baanu ka nimid bay yiraahdeen maxaan soo doonay baad ku waxay igu yiraahdeen tourism baanuna dalxiis baanuna waayahay marka anigu waxaan la yaabanahay inta joognay bay kugu yiraahdeen waxay malaada ilaa 3 cisho ilaa 4 cisho way joogeen iyaga ku sheegay ha iyaga igu yiri waayahay marka waxay yiraahdeen nin waxa nala socda boosa ninka booskiina lacag badan buu hayaayo meel halkan uu fadhiyaa marka booskaasaan xoolaha u iibinaynaa xoolaha badan in maama ugu dambeyntii hadda waxaad bulshada u sheegi karto oo xoolahaagii iyo meel loo raacay ma jiraan anigu waan u sheegayaa waxaan leeyahay ummadda islaamka iyo wixii ay qusayso arrinkaasiba xoolahaygii halayla baadi doono waayo dawladda ka mas'uula arrinkayga dhamaansa waxay saartay dawladdu waxay tiri ka seexa annaga wax ku qabanayne only warqad kaliyana way laysiin waay anigu waxaan ka hoos fadhiyaa ilaahay baan ka hoos fadhiyaa waxa weeyaan oo aan leeyahay xaqaygii halaysiiyo dawladda madaxweynuhu hoos noo eego annagu waxa weeyaan madaxweynaha in badan baanu la shaqaynaynay oo nu campaign-ka ku jirnay imikadan iyo haatanna de annaga yu hoos noo eegina waa inuu sare noo eega waa inuu xaqayagii noo cayntiya waa inuu madax dadkii u igmaday shaqada waa inuu la xisaabtama waa in nimankani dadkii keenay ka mas'uulka ahaa halkay seexanayeen maalinkan maanta maxaa la bahashan la mariyo dahabka checking-koodii waa in la ituso waa in si kameradahooda la ituso ilaa dahabka annaga fargalkaas oo kaliya ma dhoofin karno meel ma geyn karno ilaa aanu dahabka wax yar ka dhigno oo cashuurna laga qaado dahabka intaa la egi oo waliba firiga waaweyni sidii uga gudbay airportka aniga halay qanciyo dawladdu hay qanciyo airportka adu wali dahab ma ka dhoofisay waan ka dhoofiyay waanan ka keenay baaritaan intee lagu maraa baaritaan badan buu maraa oo qofku ma bixi karo ilaa baaridiisa iyo warqadihiisa loo dhameeyo ma garatay marka waa in maalinkan maanta dawladdu waa inay sare noo eegaan oo hantida intaa la eega iga gudubtay waa in halkay martay iyo si kameradahooda iyo kuwii checking-ka lahaa iyo kii aniga idambabasay bustaha qoyani saaree lahaa waanu kuu soo qabanaynaa gaalada intaba weyn madaxweynuhu la xisaabtama ilaa anigu lama xisaabtami kare waa in lala xisaabtama anigu agoon yar baan haystaa waxaan ahay qof muwaadina oo islaama oo Soomaaliland oo in badan wadanka ama macalinimo ugu shaqaynaysay ama dahablanimo ugu shaqaynaysay waa in hoos la ii eega waa in maalinkan maanta hantidayday la ii soo celiya hadii kale waxaan ugaarsan gaalada annaguna maamo inta badan waxa la yiraahdaa markii dadku meheradaha inta waxa jira meherada inta la soo galay markaasi qofkii la taabtay oo hanti badan laga dhacay inay ku taabteen iyo macadeen karaysayo ay adiga wax ku saareen oo kale anigu ma cadayn karo laakiin taabashadooda ilan jirkaygii weeyana waan dareemi lahaayeen aniga horta hadaan kiishka wax ku soo qabanin aniga jirkayga gaalku muu taaban laakiin marna kama shakiin dahabkaagii in la farsameeyay ma aan ka shakiin waxaan islahaa dahabkii baa lagu dhiibay halkaba lamu bixeen waa maasad balna waran hortu dhacda xuma dhacday oo wali dalka hore u dhicin annagu waxaan nahay qoloonkii dahablayaasha marka isku shaqo ma nahay Saqiib Ibrahim marka waxa weeyaan wax lama arkaana niman intay ajaaniba dalka yimaadeen hanti dhaceen si fudud soo galeen si fudud ku baxay wali waxaan u qaadan laanahay marka jawaabteedana waxaan ugu fadhinaa insha Allah xukuumadda iyo laamaha ay khusayso insha Allah waxaan rajaynayaa inay sida ugu dhaqsaha badan uga soo jawaabi doonaan waanan kalsooni badan ku qabnaa insha Allah in xoolaha iyo hantida luntay ay iyagu mas'uuliyadooda qaadi doonaan insha Allah idinka arrintan sideen taabanaysaa video cabsi badan baa ayana gelisay because hadii wax laga dhaco waxa weeyaan in waxaagiba aan saad ku hesha adag tahayba marka taxadir badan ayuuma imkana siisay marka insha Allah waxaan nabana in dugtooni badan iyo maaragtay bal markii aad xogtan iyo deesay wuxuu dhicin aad